arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waa na hortaagan tahay. Mushkilad hadday ku hortaagan tahay, xalay rabtaay inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaad intuu sii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin, shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karin oo isku keeni karay oo maxaan kura sharcida meel mari karay oo dhulka ugu sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday jawigii ma dhinno, yah jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaa jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandeytka ama xikmada waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhiiraha haye, aan bal aan hadalna reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya, howl sahlan maaha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman. Oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro, in la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay. Laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaa qaanuunkan dhaqangelinaynaa, maxaan ka dhaqangelin karnaa a b c, aan ka dhaqangelin karnaa d e f, ma ka dhaqangelin karnaa dib. Waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii socono, usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo October inay doorasho dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, February 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20 sano lasoo dhaafay waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hore walaa nagu dhacday oo teermku inta iska dhammaaday ayna waxba la qabanin, yaa saanaana loo gudba si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jiran. Maarayntoodu waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirta. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay, ama jidkay kusoo jirtay baarlamaanka, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacay, ama jidku kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socda, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqda, sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo doorasho ma dhacay mise ma dhacaysa, su-aal ka taagan tahay. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin, lana gaarin waayo. Barkee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo mudana madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leena. Haddaa isku jiri weydin oo doorkaas dastuuriga ood leeda aad qaadan weydin, ta Soomaaliya iyo dadka siyaasi meel inta gacanta laysa saa saarto la fariisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aada ama wadda lagu habaabaayo ha la aaday, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandeytkaada inta ka dhiman, xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintu mandeytku dhammaado, haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne talada dalka ee lagugu aaminay, lagu dhiibay Ilaahay hortiis, ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Gudo tahdiid iyo caay iyo aflagaadi ima, annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan biri dalka usoo tali jirnay maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan, ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaab darra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, leanna waqtiyaa naga dhumaay. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeriya. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtiyaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si
وقتي وقفك وكسر عدو مليون مدعونه وأسرع دولة كبريدة إن شاء الله سوى الدورتي وقتكم صعد ولي أيوه ماله نقعد عم بالهم مقتها هذا وقتك هذا مانية جويس كان هذا إسكاله جويس كنت قلت هذا تاني وليه شرف يا كرامه أدورة أفضل كأجي ماشي يواجهك وصارتك سفي عن أول قطبي أي وقت قاعد أمانة أما أيدو ليس جديدة لو أسان الله هاي الوجرادو ولي قال قاسم حواي وحاي تاريخ الصومالي مركل الصوشة يا جبو ما أنت سنبك دعيال هاي نك هذا قاسم حواي مسؤول كأيال هايو ذلك بتبادل الأول مركل أداء إسكالة كلا الدورة أنا جونا وحان ديارنا وحدنت الصومالي ده عدات كانت إنا كارش قيم لوجو حكرا ماي لوجو دي ماي لكن وحيد دندرة لقاعة عموس ماي وحيد قفة لقاعة عموس ماي وحن قانونك الشرعي الدستوري يركب كل شيء أنا قبل لقاعة عموس ماي لقاعة نحشام ماي كنت سدي تالوشيجا كنت رجع كمان عسال ديجري ورجينا إننا كان نحن مرك أرنت الدورة شدوا أرنت تاجن ولينا واقع عن على الكوجرت لما يقان وحكسوا بحدونا إلى يومنا هذا وأن لنا يسوم وقت مشي مارتونك وكل ما أني أردك مارتونك هذه الصور ده خفك وصور يسمى له حرقه هو جوا يسمى حرق يسمى موضوع